بسم الله الرحمن الرحيم وحن هل كان همبليو يبو غادين وقدر ايا مدحوينها حالي لدورتي جمهورية فدرالكا صوماليا مدني حسن شيخ محمود واه مدحوينه تمناد جمهورية وحالي عد أغلبية اي برلمانكا لبدا أقل كدورتين عدك أغلبية ودما لبابغل ايو أفرية طبان عد وان همبليين ايا مدحوينها إلا هين حيل كيسا لو إقمدي هوفو ديو madaxweynaha kelmadihii uu doorashada ku galay ee ummada Soomaaliyeed qulubteeda galay ee la xusi karo waxa kamid ah halhayska madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis la ah iyo sidoo kale iska aarsi ma jiro istabagal siyaasadeedna ma jiro kuwaas oo aad u soo jiitay qulubta dadka Soomaalida ah ee daawanaya daafaha dunida gudaha iyo dibadda sidoo kale waxaan bogaadin in u soo jeedinaya shir gudoonka labada aqal iyo gudiga doorashooyinka labada aqal ee maamulayay doorashada oo si hufnaan habraac hagaag u maamulay doorashada iyadoo aanay dhicin wax caqabad dhibaato ah dib u dhac doorasho iyo wax muran ah taasoo ku soo gabagabowday si nabad iyo xasilooni ah waxaan kaloo bogaadinayaa oo hambalyeynayaa musharaxiintii u sharaxnaa xilka madaxweynnimaha oo si mas-uulnimo u dhaqmay dhammaantood sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhammaan baarlamaanka labada aqal oo ka qayb qaatay codbixintaas oo iyaguna si wanaagsan oo mas-uuliyad leh u dhaqmay diblomaasiyiintii shisheeye iyo marti sharaftii kalena waan bogaadinayaa waxaan bogaadin gaar ah oo xoog leh u diraya warbaahinta qaranka oo gudanaya waajibaadkooda gaar ahaan SNTV oo saddexdii maalmood ee ay hadal labana ay socotay hadal jeedinta musharaxiintu iyo maalintii doorashada ee shalay ahayd 19kii May si dhammaystiran u tabinayay wararka iyo wax walba oo ka dhacay hoolka doorashada ee Afisyoni kana haqabtiray wararka faallooyinka iyo wax walba oo ka dhacayay hoolka doorashada Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo kuwa dibadda waxaan u rajaynayaa madaxweynaha la doortay in xilkiisa Ilaahay u fududeeyo ummadda Soomaaliyeed kalena waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha si hufan ula shaqeeyaan anigoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasaaradaha iyo hay'adda kala duwan u diraya anoo ka wakiila bogaadin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow xilkan Allah ku fududeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh